هويهي يدارو كعديل اسكو داري حتى حال الصفوة بوحي واين هورت مقدشو ما هويهي يدارو دا لغو جوغا مسا رعوين لغو جوغا رعوين واحد اهين آناغا اول بو احنا لغو اها واحا عمران اي حتى نركا كلاو تاكا كلاو واحا لوسو قلي او قرونك بوحي جري آناغا اهاي هادر قدير عادو شاو حيران آناغو داقال كسي بيانا اي براك عينتي حامر قريا دولتا نلوغا رعين جرنو قرونك آناغا بوحي جرن عيارتي مانتي مقدشو حماسات اسكتافي garoonkii 20 ama 30 qof oo gadaal fadhiisada kaysa marka fiirsid wax jooga malahan maantay banaadir state hirshabeel state hiiraan state galmudug state oo la isku daro oo hal dhinac oo taageer banaadir ah iyo jubaland state iyo gada state iyo qaatum state iyo jubaland state oo hal dhinac ah marka loo fiiriyo hadii la isku daray xataa 100 qof garoonka ma fadhiiso 10 meel iyo 5 meel laba koox dhowr aan loo xiri amal u maleysid qaabka gaalada u jarta timo amal wax u maleysid oo gees gees fadhiyo waa واحد جوجا مرة هبل قدر تيا مرة كهذا واحد يران كرون كأنا كأنا لو جوج جري أنا كونا دجال إيه بنا بحاجر رعوين أصوات شو يعني واحد بنتين هبل قدر أول بدت ك رعوين إيه بكارا ميسس ككل هاي عالم كود ودي بجري أنا كأنا لو صب كجري دكسيجي أنا هاي دكسيلانا بدر ما كرسم هبل قدر تيا واحد يران أنا كونا حواجي أنا بريسنا حواجران مش خيو ورسول واحد عاوي عارف برنامج الشاري لكن عكسنا على شيء كل بيج كفلو زود عيارتي مقدشة أرت مانتي بس بس لان انه غطي والله يا بقال يا حتى يا بتكرونك واحد و عيارت انت كل حق تمرك اما هبر قدر انه غطي انت سيدا اي شرط اما رعوين انه غطي انت سيدا اي شرط عيارتي بنادر يا جب اللان يا مركا قدال لو سي فيري انا بنادر ماشي قدال وقشوا على يخان جب اللان ماشي قدال وقشوا على يخان اسكدر مركا ريد دارو دي ريهوي اسكدر ايقو كرتاقير يا لبدو دي استيت كلا ايه haddii la isku daray xataa garoonkii maanta nus xataa nus xita ilaahay baan ku dhaartay inay 100 qof fadhin wax joogo iyo wax maasada iyo wax nuucsanaayo male ma lafta gareena wax u dhimay iyo bixitaankii koofur galbeed raxan weyn oo awalba waxa xamar lagu joogay oo wax amiri jiraa ayaga ahaa ma habartaan jinniyo hadda xamar laga raraa oo guryihii dowladdii isbitaaladii dib looga celinaa dhagaxiyaa wax amiri jirtay oo xamaasad badnaa jirtay horta mid waa loogya soomaali xasad haddii la yihahdo waxa waa li abgaal horta laamiga hadduu baabur kugu dardaro oo diig baxaysad lagama yaabo in isbitaal ku geeyaan gacanta inta kaa qabtaan ku wadaan macnaha waxaan ka wadaa dad isku camiro ama isku gurmado maanaad banaadir isteed oo kalena miyo kaaliya taageer waa deegaankayna waa annaga haddii la yihahdo ma kuu soo baxaan laakiin habartu waa sixir qabto xataa dad jidka malahay dhar usoo gelinaan ku camirtaan mugta marka waa laga yaabaa banaanbaxoodan in wax u dhimay way dhici kartaa iyo buuqbuuq aan ka jira meelahaas ay biyaana maa layidhi meeshii magaceeda waxa ma aqaano dhulkaa laga raraayo hadda waa la isaga daba yimid dowladdii 90-ga hadday soo noqotay haddii marka adigu isbitaal dad lahay aad deganeeday niyow xaniyaad adkaysa xabadii maanta ka dhacday bakhadii ka dhacday taas ma galayo laakiin arrimaha garoonkan ku jirnaa anoo soo koobaya marka cayaartan cayaarteeda dambaan arkayna cayaartan cayaarteeda dambo aan arkayna habartu waxay leedahay garoonku waa buuxsamaa anuu hadaan imaado waxa kale oo dhan baana maanta na maanayna ayda tiraanu ma dhihin anuu wixii leeyahay idin sheegay warka idin soo gudbiya raawiina waxay leedahay ama habar hala keeno ama daarooda dhan hala keeno ama hawiyo dhan hala keeno haddii la isku daro xataa 100 kursi ma fadhiisan karaan maanta ba ka aragay raawiina taag raawiina waxay taagiin daarooda dhan oo jubbalaan taageera iyo hawiyo dhan oo banaadir taageera haddii la isku daro 100 kursi waa fadhiisa waay waa garoonkiina soo sawireen ayaga soo sawireen anagu waa tagnay waa kaasay dhehen wixii dhan ma lahayd habartiina waxay leedahay waxaasoo dhan been waa waxa dhana wax amiri jira aniga ahayd marka habartu ma dadka isku iskaan howlwadaag bakaaraha ay ku ganacsadeen dhar u geli jiraan oo ma farsamada ay dadka dheereeyaan ma ayaga buuxu jiray oo indatire galmudug uu imaan jiray ma wixii jidka marahay calankooda u dhiibi jiraan ku quruxsan jiraan lama yaqaan maxaa lagu kala bixi doonaa cayaarta dambe iyo garoonk studio muqdisho haddii marka cayaarta soo socoto uu buuxsamo raawey waa beenaalyaal habar gidiraan wuxuu ku meynaa haddii uu sida maanta muuqdo oo 20 qof lagu soo fadhiista meesha hal saf la buuxi waayo ilmaadeer ee raawey daarood marka tiin marka raawey inaad muqdisho ku joogto marka cayaarta soo socoto weli la gaarin hawiyo haddii wax iska soo ilowday keenso keenso waxna tus wuliba habarta loo camira maalintaas haddii ay soo buuxiso garoonka hadduu buuxsamo maanta garoonka wax jooga ma jirin habartu marka haddii isbuucan soo socdo ama xawaalaha keenta ama abgaala keenta ama
wax kala soo aroris ama bakara ku garacsada dhar uu soo gelisay hadii garoonka uu soo buuxsamo qalqaaladeeda dabkeed ka cabda ninka wax la yimaado waa lama inkiri kara moogta jaraalku wax ma inkira isagu moogta wuxuu arkuu sheega laakiin habartu haddii iyadoo waxba iska soo iloban garoonka konton ama hal saf lagu soo fadhiisto rakoofur galbeed waa in la yiraahdo nimay wleydan kama maar maxamarna la-aantiin soco mayso baawur lugaha laga furay waa soo laabta baawur haddii habeen madow nalalka laga bixiyo ma dheelma karo lafta gareenu soo noqo waxaa rabta sheego warxamar ha lasoo camiro war garoonka ha lasoo camiro in la yiraahdo wa rakoofur galbeed waa haddaad rabtiin dadka lacag siiya ha imaanaha dhehe cayaartaan cayaarta ku xigtaan anagu halkan u fafadhinnaa kursigaana sii fadhinaynaa haddii garoonku inti ahaada raacweyn karle haddii garoonku buuxsada habeer gidir karle saas waa iska iloobeen adiga haddii garoonku buuxsama cayaarta soo socota habeer gidir karle haddii cayaarta soo socota sida maanta ay dhacdana raacweyn karle haddii laakiin cayaarta soo socoto oo garoonku soo buuxsamo habeer gidir karle raacweyn beenay noo sheegeen garoonka ayaga haba xamar laguma joogin markaas laakiin haddii garoonku imti ahaada cayaarta soo socoto hadda idinsii sheega haddaa rabtiin dad dibadaha ka keena ee tikidku u jara soo buuxiya haddii oon garoonka uu soo buuxsamo habeer gidir karle hadduu soo buuxsamo waana raacweyn karle waxa garoonka buuxu jira waa iyada kolay maanta waxay dhacay waa wada aragteen sawiradiyaa la idinla wadaagay oo janaalka ugu horeya idinla wadaagay meeshii waxa waaye canugu dhan loo dhowr loo xiiray in yaroo tinoo meel ku taal madaxii camal uu garoonkii noqday dad yaroo gadaal fafadhiya aragnaa insha allahu tacaala cayaarta dambe ma dheero ilaahay caafimaad aan nagu gaarsiiyo labada qoladii garle qoladii xamar lagu joogaan arki doonaa camiraada garoomada dadka qaarna waaba sheeg waaba xasidiin ma imaanaba war maanta garoonka imaan hadii layiraa xataa soo xamar tuuran ma imaanayo milyan qof isuu keeni kara ma imaanayo labadaas qola waaba iska xasidiinba mugta ayagu xamaasadna ma kuu keenaan kaa ila camir ma kaa yeelayaan isoo raac ma kaa yeelayaan war iga tagay kuliyihi waaba isla weynigaa ka batay mugta waa qoladan riiraan iyo qoladan reekaaraan ayagu waa dad xasidiin oo isla weyn war nio xataa ya camir haddaad tirahda ma kaa yeelaa jidkaadoo baawar kugu dardar war xataa isbitaalka gey ma kaa yeelayaba isoo magaalada joogo oo intaasoo milyan oo qof labadooda ka joogto garoonka ma imaanayaan qalqaalo ma lahan dad ma keenayaan walaalkood uma camirayaan nartin waa kugu fiirsana marka aan aragna marka xasidiinta xataa hadday rabaan ha yimaadeen isbuuca soo socdo laakiin waa arkaynaa labada qole qoladii garoonka soo buuxiso waa arkaynaa laakiin maanta dadku 90% waxay dhaheen ciddii meesha buuxi jirto koonfur galbeeda meesha ka baxday garoonka waa kaasa fiiriyooy kuwa marka waxay ku doodeen dadka annaga awalba keeni jirnay annaga ayaa guryihii dowladaha nalaga reer u ahaa mashquul baa nahay dhagaxii baa loo noqonayaa inda treeg aan ku nimid baa noo taagan may waagii hore inda treeg lagu imid hata cabdamayd waaraad ud baalkii ku qorneeda joogo kii baa laysku rarayaa meeshii laga yimid baa loo noqonayaa lamuuraan waa cawska jiilaal lamuuraanku waa cawska jiilaalal inaad yaro marka iyagu ku dhibin aabbaha iyo awoogaa meesha ay ka yimideen haddii lagu celiyo dhib oo arkin ku qanac aabbaha ku dhashay adna ku laabaniyo